kaiyo sugantiyo heeseheeda hidiya dhaqankaagi hooyo hareeraha dunida maanta haddeerto warkii ka jira runkey balba ku haye hikata quraanka iyo sugantiyo heeseheeda hidiya dhaqankaagi hooyo hareeraha dunida maanta haddeerto warkii ka jira runkey balba ku haye kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waana barnaamijkii tartanka fanka iyo fanaaniinta dabcan haddii aad la soo socoteen bilowgii barnaamijka waxaa la galay wareegii labaad wareegani waa wareeg ka duwan wareegyadii hore hadday noqoto qaabka heesaha loo tartamayo iyo weliba qaabka loo soo kala xulayo tartamayaasha haddii waqtiyadii hore markaasi qofku bilowgii hore barnaamijka shardi ay u ahayd in uu qofku la yimaado hees cusub oo uu ku tartamo wareegan labaad waxa uu noqonayaa wareegkii hore ka yara duwan waxaana toddobada qof ee maalintaasi tartamaya ay ku tartamayaan hees keliya taasi oo markaa guddidu ay u soo xuleen heesihii hore ee qaraamiga ahaa oo toddobada qofba ay marayaan waxaa kaloo uu kaga duwanaan doonaa dhibcihii badnaa ee qofka la siinayay ee lagu kala saarayay ma jirto ee iyagaa idiin sheegi doono guddidu waa qaab ka duwan ee tartankani waxa uu noqon doonaa mid dad la hubaa lagu soo saarayo maadaama oo aynu leenahay fanaaniin baa la soo saarayaa ee guddida arrimahaasi mar dhow ka hadli doonta waxaa la soo saarayaa un qof guddidu ay isiraahdeen qofkani waa la hubaa oo heesahaasi qaraamiga qofka halkeeda dhiga ee ka soo baxo oo keliya tartankan ku soo baxaya toddobada qof ee tartamaysa saddex qof ayaa laga rabaa ee afarta qof ee kalena waynu u ducayn doonaa markaasi saddexdaasi qof baa u gudbi doona wareega kama dambaysta ah ee loogu tartamayo markaasi yaana weliba wareega kama dambaysta odhana wareeg kasii dambeeyaa jiri doona hase yeeshee wareegaasi ayay u gudbayaan kelmadiina ugu horeysa ayaan guddida siinaya busi maanta sibaad u dhaarsan tahaan filayaa waayo dadkii baa la kala horgufayaa afar qof baad odhanaysaan iska socda ee saddex qofna waa laga soo saarayaa khadrada ayciga haye waaye haye khadra bismillahi raxmaan raxiim aad iyo aad baad u mahadsantahay nimco waxaan filayaa maanta ma aha dhallinyarada joogtaa qolo cusub waa qolada qabsatiin oo soo imkatee jarabaratay baa noqotay oo aan baqintiya wiila waxaynu ku jirnay itixaan yar iyo itixaan weyn itixaanka yaraa waan ka soo baxnay kii weynaabay maanta galay ma saamixi doono waxyaaba hore oona barnaamijyadii hore ku samayn jirnay oo maaragtay aan aan oran jirnay bal halku jeeska kuitaas kan kale ugu daraa ma dhici doonto maanta waa itixaankii weynaa ee lagu kala haraya haddii aan laydno kaasi wuxuu noqon doonaa qof walooba adigoo habiya wixii qaraankaaga ah iyo kaba dambaystaada inu keento haddii aan laydno horta waa saa qaradii sheegtay midda kale toddoba qof baa tihiin toddobadiina hadaa xitaa soo baxday waligii ku celinaya imtixaanka afarta soo harayna haw qaadanina in laydin reebay laakiin toddobadiina warta fanaaniin inaanudin aqoonsan nahay waa toddobadiina soo baxay xagga wareegii koowaad ka soo baxay warta waa noo aqoonsanay fanaaniin dadku noo weydiiya aqoonsan yna daleya saddexdiina soo baxaana kolleyin caabina way ka dambayn doonaa iyo xasanbe waa walaalihiin afartiina kalena waa walaalihiinu ma garanaysaan inaan la afartiina dambena inaan la intaa nooga baahataan annaga iyagaasi haddii inaanu waxdintalayo tusaale idinsee inaanu waxdin qabanno inaanu heese idin samayno inaan muusig inaan cod idin samayno idin samayno intaba diyaar baan idinnay waana guul haddii ilahay naftii noo daayo saddexda idin ka soo baxana waan leeyay afartiina kale intaas malaan ugu idinlay isna calalo samaada waa fiicantay dee waxaan filayaa hortaada badan waxba ma taro muhiimadii waxay ahayd waxaa idiin sheegay khatre iyo maxamed saa idiin sheegay maxamed waxa weeyaan hadal buu imka idin yiro wuxuu idin ku yidhi haddii xitaa heesaha imka toddobadiina kusoo bixi weydaan yaa mid kalaa laydin gelinaya ujeedadu maaha
tartan labaad oo dambe gelisaan todobaadii imbaka heesay hadii heesta aad isku mid ka noqotaan oo ku kala bixi weydaan hees kale oo qalaamiya la idin shideeyay saas waan dunida u faantaan inta kale iyaga idin dhameeyay waad mahadsantihiin hawsheenu inoo bilaabataa iyo waliba nimco oon dhaadu ku soo dhowo mikrofoonka aad ba u mahadsantihiin aad bay gudid u mahadsan yihiin howlaheenni baan bilaaban doonaa anigu gaar ahaan aad baan idin ku mahadcelinaya waayo waxaan qirayaa inaad tihiin dadna soo maray oo aada u wanaagsan oo dad cusuboo noo soo kordhay baad tihiin waynu isbaranay si fiican baad noola shaqayseen saaxiibtinimo wanaagsan baad dhammaantiin naga dhexaysa inaad guulaysataanna waan jecelahay hase yeeshee dee waxay noqonaysaan markaa dhowr qof uunina idin ka soo baxaan ma rajayna inaad nixi doontaan waayo qaraamku waxa lala waa heesaha ugu macaan oo dee markay noqoto quluubta ruxa markaa ma rajayna inaad baqan doontaan dad iska caadiya oo dee heesayo un inaad isu aragtaan iyadoo dhibcihiinina laydiin eegayo laydin siinayo waa tahay tartanku ayaa markaasi sidaasi inoogu bilaabmaya qofka ugu horeeyaan soo kicinayaanoo musishanka maxamed xaajina markaasi u yeeraya waa tahay khadar ibraahim cilmi qofka ugu horeeya ee tartamaya heestuna waa jawhara luula khadar mahdi cilmi waa tahay khadar mahdi cilmi heesta lagu tartamaya masraxaad soo istaagi doontaa soo maalintii ciidanka oo dhan sacabka tumayay soo ma waa tahay ciidankii gaardiin waad ka mid ahayd 18-kii may soo ma maantana dabcan dee diyaar garoobaad ku jirtay oo tartankiibaad u soo diyaar garowday waxaan rajeyn inaad heesta markaasi aad soo baroobaysay oo aad dadka u qaadayso jeceshay heesaha qaraamiga dhegeysigoo aad iyo aad dee dadkuba waa mucaashiqiinto dhan baa jecel baan leedahay heesahaas yeelay lalooda maxaad xaaji qatan kila qawaya hiyo dararta qatan kila qawaya hiyo ilaahay ka ma dhaafo aakhirooy tanu jiirgo aye jo
وحاري لولاي على جنوي عوادا ما تشيب سدوي وريقي لباد ما دامو لقالي هابكا كالا حلوستونا ويكايرا ويكاسير عوصلاني ساقابكي هوري اللو حليي ماركا هوري قفكا وحا اللو حليي وحيو قريين دبعاها وحيابها اللقربو هادا سي وحا وكاقدوية هاي وريقاني عن بابا ترتان كانيعا وحا وكاقدوية ان قفكا يسيني ينها ايامايا إنا يقبلين إنا أنا يقبلينو تاسينا مركاسي أود دقود دي داي تاهي وحي كعودر دارتين هادي ما دامو أن نريد صدبادة قفه ترتمي يصدح قف بالغربة هادي صدح لا سقف لوايو وقف كلي يقوايو أركان إنو قف كاسي قاب كل الربي وقاداي إنو قف كاسي نو قد بيو لحدة كلانا مركاسي أي ترتن كاني قيبها كلي وقد بينين وحي كلي شيئاً تدبادو هادي سي اسكو مدى وقادان دوي وضا فيعنان كراين لبلا آدم كو تدبادو باي فيعنا هادان إن هيست اللي بدليو oo sidii markaa uu caabishayay hees kale la qaadayo waa tahay aanu yara tartamaha kale isaguna barnaamijkani ka qayb galaya Safwan Abdirahmaan Ali Safwan waxaad kamid tahay dadka caawa u tartamay wareegan si ay qaybihii kale ugu dambeeyay barnaamijka ay markaasi ugu gudbaan Jawhara Luule weey heestaad ku tartamaysa heesaha qaraamigana adiyad مسك في عنا. ما كوه استأكلي جاب. إن بدن. وعنك. وأنا ذيك على بحية مكرفون كان كودي بيا. ده وبش بهورتي نوي ما بتكك دي جبه فيليه صح؟ أكوكا. Chips are the way
aad buu mahadsan yahay safwaan oo isaguna ahaa tartamaha markaasi labaad aanu yeero tartamaha saddexaad iyo weliba inta barnaamijkan socdo waa cadnaan axmed ismaaciil oo aan la masraxaan kugu soo dhoweynaya cadnaan heesaha qaraamiga ah iyo weliba caawa waxaad ku tartamaysaa jawhara luula waxaan kuu rajaynayaa markaasi nasiib wanaagsan adiga iyo inta kale ee tartamaysa mikrofoonkiina waa kan aad baad u mahadsantahay cadnaan
أنا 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 يا جوهري له هلك وضم بيسا هذا عتق هو ذا قاضي السماء محمد ها عتق السماء هل بيسا هل بيسا هذا هو عادية أو أنت تنتكرين آه ناس وتهي أدبو مهتسي هي عدنان أنا ويا ترتمها أفراد يسوقنا برنامج كقريب قلي محمد حسين علي كاهن أدبن كوجس دويني يا دكان مسرحة وان كوجس دويني يا هستات كترتم السعاء ووري جيلو جود بي وري جد دم بي برنامج كه وأنا شوهر اللولا إنت هن هست بلاين وحن كوجس ده هالكود جرا من أدي أدي وقالي على سندرلا يسوق دي بي مركا قريب كم دي هن كبرتي فمانسة أنا نيسا قابني إن كنت ده حكاك لنا يعني وقت يرسيان. لين تي هو بيجودة. فان كوه هي كوه مية يعني هل أبو رأي هسان نقدان. مركي لجوهر يمي. إيه وهم جوره أنتي كين يجري. إني هاي شرين هذا الكم شري. حق حبقا كودي دم بقى له يليو. هون كيبل بقى هو يجي فان كيو هو يوم نقدا. هريرة هالدنيا. قفل كو كتجي. سواء هاي بصدا. هون كيبل بانهم برينيا. هلا عصدا النمعي. هول يري مركله. شقالها وفني وذا هول كركا أذوت هاي هالداريو لما هوران أنا يان هجرني فرحدا أنا يان هم بليه جدون كوري هلا عصدا يمركلة كدي هير سراو لقو سو هرتو دقن كيا يدي هذا دوقها دقن كيا يدي هذا دوقها هاي الكوكب تو هاي بي قبيل كو جامنين هلا عصدا يمركلة هل يدي فنكا وهو بقات هل يدي فنكا وهو بقات هي هبلي وبري بكا هالدور كل هدي هيان هيلين كلا بري حق بيل فنكي الله هلنا ادي اد بدم هاد سنتي سلان ود نغا غارسين دونتا هلا بور كلاس سو سمي سوما اد بوم هاد سنتي ترتن كنا واكوكا سمريا صدقي سهل روحي سمريا صدقي سهل اني هو ستيركا عن عسكانيا كانو تشير قوي وعشا عائل كاقي الله تشانوي عوادا مشيب صدوه
kadaqaq layban ku dhaco halkay kadaqaq layban ku dhaco marba dhunkan gaadhi meel dhulayn waa jacaylkaage taan u jiir gooye alla janooy awaada ma jiibsadooye burbura ismaha magale dagihi burbura ismaha magale dehi maiga taatay dhawanalaye taanu jiir gooye waa jacaylkaage alla janooy abbaada jiir gooye natiijada aynu ka sugayno markana aanu yeedho xamed cumar ismaaciil waa shiine in isna markaa masraxa yimaado si uu uga qayb galo haha aad baan ku salaamayaa waxaad ahayd gruubkii ugu horreeyey ee lagu furo tartanka maantana markaasi waxaad tahay ood usoo wareegtay wareegii labaad oo ah kii loogu gudbayey nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya waan sugayaa nasiib wanaagsan dhammaanteen waxaan doonayaa nimco inaan halkan in yar salaan ka salaamo kooxdayda aan kasoo jeeday allain kooxdan la yidhahdo hana qaad waxaana si gaar u salaamayaa horta fanaaniinta dhan waan salaamayaa kooxdaydana si gaar u salaamayaa abwaanka kooxda najax cumar yuusuf ahna guddoomiyaha ahna mulaxamkayga xagga heesaha aad baan u salaamayaa sinaalkaas
magale daga haburbura ismaha magale dehi may gadda tay jabana tahe layga ka qadyo layna kala qariye allah qada ku arkan isko jiraan miidan u qaba hadal deer mudate taanu ciid gooye waata ayl kaage alla chaboy awada ma jeesada ياشي وان سوك الله رياي محمد حسن محمد تبيعيره مسرح كسو بود ترتقينا وكا ميكروفون كان كوغسو دوينيا هي بحي انك بري اطوه لبن بانك هاي سبا يوبيا نقول بيرتي عين باطو فاقيبا لان بيها هدون بميي نفتا قبسي جري بيتانو تشيقوا واچا عيل كاغي الله چنوي او ادا ما چيب سادوي Yeah.
تهران تجيون كيلون دبي إيو تهران تجيون تيورادو لايزو تونا يو سيدي دهب لايزا وريا يو دبي كابو ليقات قليا يو كتيدو عناك يا كتو دهي وتعيلك هاي وتعيلك هاي الله تنوي اودا ما تشيف صدقي adi aad baad u mahadsantahay tabaciyar fadhigana waad igu siin noqon kartaa intaasi u tartanka markaas natiijaduna ay soo baxayso ee aniga yar tartamaha ugu dambeeyay markaas xamse aadan xadi xamse marka la yeeso soo noqod wanaagsan ee waxaad ka mid tahay tartamayaasha markaas guulna waan ku rajaynayaa maalintii kugu horeysay mid kala duwan tan filay soo ha runtu kala duwan ay waxaad u salaamayaan dadka iyo gudida anoo ku salaamay dadka saacadka tumay hablaha mashaarada ee dhamaantood way salaamaysan akaka
dido anaka dulbodaye wajilka ye yanuchiko aye allah chamoy awada machisadoye Uga bahay danka bariyo burana uga bahay danka bariyo buho lebu ranka haib sadayo biyanugay dirta ayna ba o kaba qayba nanadi hawdo bimeyeyi naftan boksin tiraye Wacha ayil kaye tanu chir goye Allah chanoi awada machif sadoe Ad badu maad santo iska fadhiisan karta Waxaan siraahdaa dad halka aad dambe ka hadasho qofka tartamay inaan baan maalin wuxuu ka cabinay wuxuu raano heesta halkii ugu macaaneed maray ayuu ninigu yiri fortem baad gashay tetraasti ma waxalday ee waa tahay waxaan filayaa waa tartamihii ugu dambeeyay goor dhow iyo waxaynu sugnaaba waa natiijada yaa soo bixi doona ma qof ma laba qof ma saddexdii loo baahnaa ilaahay baa ugu gudidaana de markaasi ay gacantoodu ku jirtay waxaan ka ognay ma jirto aniga idinku isku mid baynu natiijada ka nahay oo de midkeenna ma oga gudidan hawshooda u deynaya qadarkii daqiiqadii baynu siin doonaa dhamaantii inaga wada faraxsan baynu dib isugu soo noqonaa aad baad umaatay waa tahay
waxaan soo gaadnay baa waa gabagabadii iyo halkii ugu dambeysay ee barnaamijkii noo soo socday xiisaha badnaa oo ah tartankii wareegii labaad oo waxaan sugnaaba markaasi ay tahay inaan ku dhawaaqno natiijadii oo guddiduna ay noo soo gudbiyeen 7 qof baa ka qayb galay barnaamijka aad baad dhamaantiin u wada amaanantihiin dad qaaliyaad ahaydeen waan idin jecelnahay intii hore in ka badanna waan idin sii jeclaan doonaa afarta hadaana macnaheedu ma aha inaan sida ku kala tagnay xiriirkeenii wada shaqeynteenii way soconaysaa laakiin tartanka un baanay noqonin markaasi in aad nasiib markaa u yeelataan inta soo gudubtay inaad noqotaan kaalinta koobaad iyo kaalin labaad iyo kaalin saddexaad ma jirto oo waanigiidi qaabka codayntu waxay u dhacaysaa haa iyo maya in guddida qofkaasi ogolaato inuu wareega kale u gudbo iyo inuu markaasi raalliga noqda iyo inuu halkaasi qofkaasi la yidhaahdo maya oo muu gudbin saddex qof bay guddidu haa ugu codeeyeen saddexdaa qof baana ay yidhaahdeen way usoo gudbeen busi baan kelmadiisa siinaya wax dardaarana hadday noqoto qolyaha soo baxaya iyo siday isugu hambalyeyn lahaayeen iyo inay ku qancaan natiijada horta aada baa mahadsantihiin horta waxaan idinka sheekeynayaa waxaan lagu yidhaha fanka ama fanaanka ama fanaada noqday horta fanku waa nadiif waa inuu qofku nadiif noqdo waa inuu noqdo qof ixtiraam leh oo aan dee waxaanu gudbinayna fanku waa macalin horta fanaanku waa macalin ama heeso ama abwaan ha ahaado ama waxaa matalo ummadda waxaad u sheegaysay aada u sheegayso haddaad adigu ku sifowdo dee ma noqonaysid haddaan muxuu ahaaye ciidabdarada ka sheekeynaya oonaan anigu edeeb daranay dee dadka waxbay ka qaadan maayaan haddaan akhlaaq wanaagsan sheegayo oo akhlaaq waxmay ciid waxbay ka qaadan mayso marka horta xishood iyo akhlaaq buu leeyay midda kale 7 qof baa maanta haydeen 7diinniba haddaa wada wanaagsanaataan 3 baa la rabaa baa la yidhi baadeeg 7diinniba waa fiicnaateen laakiin 3 baa la rabaa laa saddexdii haddaba anagu guddi ahaan waxaa laga yaabaa dadku inay imaqaan ilaahdo hebel baa kow oo kale aragti kale inaad idinku leedii baa laga yaabaa oo tahaan wallahi maya kaaway ku qaldameen ummaddu dee bulshadu oo dadkii siba dee loo kala duwaya anagu waxaanaan weegaynaa ma dadka qaar baa laga yaabaa codku neegayaan anagu waxaan codkaan weegaynaa oo waxaan weegaynaa midhaha oo waxaan weegaynaa actionka oo waxaan weegaynaa qaabka oo waxaan weegaynaa muusiga eg waxyaaba badan baa la eegayaa marka saddexdiina soo baxaynaa aymka halka laga sheegay wareeg dambe waliba idin hareen soo sama horta isuna haleeya iskuna calool samaada intiina kalena insha allahu maydaan noqon muxuu ahaaye dad laga tegay dad ana 7diinniba fanaaniin baa naga noo tiina wareegiidii hore daragii soo baxay baa tiin xaggayga markaa idinkoo qalbisan saddexdaa soo baxay aanu qarannayna oo haleeya isuna haleeya intiina kalena wixii xataa nooga baahataan soo sameynaa diyaar baan idin lahay waan inta badan iska xishood badan ogaan bay itaa u hadalay waati mar hadday ii soo gudbiyeen saddexda qof ee tartankan maanta ku soo baxay iyo 7 qof ee berri tartamaya saddexda ka soo baxa lixdaasi qof baa haddana iswajihi doona ugu dambeynna 3 qof baa laga rabaa lixdaasi qof inay markaasi ka soo baxaan berri baynu markaa ay saddexdaasina soo baxaan baynu isla eegaynaa halka looga gudbayo iyo qaabka uu noqonayo tartankan kale inaad heese qaraamiya ku tartantaan farxad bay noo ahayd qaabkaad u qaadiseen waxaad soo bandhigteen waxaa la dafiri karayn oo runtii cajiiba ayay ahayd aniga qudhayda shucuurtaydu maanta way ka duwan tahay waayo marka natiijo lagu dhiibee lagu yidhaa ku dhawaaq 3 qof waxaa dhici karaysa dadaan jeclaa inay ilaa dhammaadka ay ila socdaan oo deleen fanaaniinta qaar baad kala xiisaynaysaa masraxiyadooda oo de waynu kala wada jecelnay inaan aniga qudhaydu sii wada jeclaa laakiin deen ma dhacaysa nasiibku tartan baa la galay 3 qof waanigeedii ma jiraan 1 iyo 2 iyo 3 laakiin haa iyo maya ayaa loogu kala codeeyey 3 qof baana u gudbay ilaa warqadii baa diidan maanta ina furantay soo markiis 3 qof baa markaasi u gudbay tartanka kale aan ku dhawaaqo markaa qofka ugu horeeya waa maxamed xuseen cali kaahin hambalyo dareenkaaga iyo shucuurtaada qaybihii ugu dambeeyey baad u gudubtay mid kalaana ku sugaya siduu yahay dareenkaagu kulli wallaahi markaa dee aad tartan gasho guuliya guurdara labada inaad filataa laakiin imika dee kulli dareenkayga waad garanaysaa nimcaga itaano karona kulli soo gashay marka imika dareenkay aada buu sareeya waxaan salaamayaa bartan saaxiibka cabdixakiin qadiimi iyo kooxdaana qaado isku duuban iyo jamaal gacan cali sandheere
يادغان معمر محمد يا جديده شرفتي جمد اد بو مهتسين waxa kala dhalinyartan ay runtii ajeeb ku ahaa inuu ku xusi doona dad tartan wada galayo imtixaan wada galayo hadana midka kale uu rabay inuu heesta u geeyo oo uu caawiyo oo uu qaar ba jira aan fikrad horeba kala hayn way soo wada caawinayeen dhamaantood oo aad baruntii ku hambalayeen dhalinyaro wada qalbi wanaagsan baatiin qofka labaad ee isna u soo gudbay inuu tartanka markaa wareegyada kale ka mid noqdo waa maxamed xasan maxamed tubeeciyare hambaliye tubeec aad baan ku hambalyeynayaa siday imka yahay dareenkaaga wallahi aad baan u faraxsanahay gudigana waan u mahadcelinayaa deen maxaan dhahaa intaa ka badan intaas ma ku soo koobayaa aad baad u mahadsan tahay runtiyo aniga qudheyda natiijadan maanta ku dhawaaqaya aan moodaya inaan imtixaan galayo oo aan aniga qudheydu natiijadii imtixaanka sugayo qofka u dambeeya kolleyde maadaama toddoba qof tartan ku ah waxaan filayaa inay qudhood iska dhex raadinayaan oo talokii kale isna soo baxay kumu ahaa inaad suhanaysaan baan jecelahay ka soo baxaba waa walaalkaa waxa loo hilinayaana waa fankeennii haddaad adigu soo bixi weydo qof kale soo baxo fankiibuu hiilu yahay haddaad adigu soo bixi lahaydna fankaad hiilu noqon lahayd wax saasa markaasi ma aha inaad suhanaysaanna waan jecelahay xamse aadan xaddi aad baan ku hambalyeynayaa adiguna dadkii soo baxay baad ka mid ahayd hadda sidee tahay shucuurtaadu wallaahi aad baan u faraxsanahay runtii dee markii hore waan soo guleystay haddana runtii waan guleystay markaa runtii aadna waan ugu mahadcelinayaa gudida wase sharafa dadka u kala saaraysa si cadaalada dadkana waan u mahadcelinayaa adna waan ku mahadcelinayaa runtii aadna waan ugu faraxsanahay waxaana salaamayaa dhammaan dadweynaha ciwaan reer argeysa laakiin taageerayaashayda reer boor waan aad u salaamayaa waate aad iyo aad baa u mahadsantay intii maalmood ba waxaan arkay iyadoo aad tartamaysa flower lagu geliyey waad mahadsantay si gaara miyaad ugu odhanay waan ku oranayaa ay markaa aad baan ugu mahadcelinayaa qof kasta aad baad xamse yare u mahadsan tahay intii kale waxaan lenahay aad baan idin jecelnahay nagamaydaan harin mar walba niyadaad nagala socon doontaan dee guul iyo sharaf bay markaasi u tahay waad nala soo bilowdeen waana rajaynaya in taageeradiinna aydaan nagala tegin fikradihiinna talooyinkiinna waannu u baahannahay dad nala socdun baa tihiin guddida aad iyo aad baan iyaga ugu mahadcelinayaa caabi mire khadra daahir weersame busi iyo runo safar nagaga maqan oon leenahay soo noqaadoo nabada farsamo yaqaanada dhammaantood aad baan ugu mahadcelinayaa cabdirasaaq daa-uus mukhtaar xiin xasan siyaad cabdiraxmaan gaashaanle ibraahim shiine gabdhahayaga dhammaan aad baa wada mahadsantihiin waannu idin jecel lahay tan iyo tartanka dambe nabadgeliya